madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa weerar afka ah ku qaaday hoggaanka mucaaradka dalka iyo dhaqanka qaar ee deegaanadaasi. Madaxweyne Cabdicaziis Laftagreen ayaa sheegay in doorashada kuraasta qaar ee la doortay ay lahaayeen dadkooda, balse dhaqanka qaar ee beeshaasi ka soo jeeday ay doonayeen in shakhsiyaad iyagu ay wateen la siiyo balse aysan noqon. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in laga fogaado wax waliba oo caqabad ku ahaan doorashada ka socota dalka, taasi oo keeni karta dhibaato ka dhalata doorashada. Marka waa ogtahay Soomaaliya waa iska wareersan tahay, waxay xisaabayaan doorashadii ergadii meeqay ahayd, asagoo Allahu Akbar markuu yiri ataxiyaad bilaabay, meesha faatixada la akrin lahaa ataxiyaad akrin. Marka mid agtaagnaaba wuxuu leeyahay adoo surintaba ataxiyaad akriday, madaada fadhiirta ma akrin doon, adoo taagan baaba ataxiyaadkii fadhiga loogu talagalay ba istaag ku akrinaysaay, markaa fariisata maxaa akrin doontaa? Cabashadan doorashada oo waa la boobay laleeyahay, ninkii xasuusanaa xasuusan, hal qof oo golaha shacabkooma soo dooran yaa waxaa la dhahay doorashaa la boobaya, xataa mid la gaariya waa ninkii taagnaa oo taxiyaadka akriya, ayadoon hal qof la dooran yaa waxbaa la boobaya la lahaa. Dhaqanka Soomaalida iyo lahjada sida wax loo sheegayo sax ma aha. Annaga waxaan rabnaa inaan haddii wax la sheegayana si wanaagsan loo sheego, laakiin luuqad ma aha. Waa wax muddadan dambe soo bilowday, waa la bililaqaystay iyo waa la boobay iyo maxaa la boobaya? Doorashaan la galay, doorashaan qabannay, afar qabiilaan u qabannay, waan jeel baa la dooranayay, aamin eelaya lasoo doortay, yaan ka boobnay. Qabiilkii iska lahaabaa la doortay, hadamaa la doortay, eelay baa la doortay, luway baa la doortay, ma dadkaas la doortay baan dadkooda ahayn oo dad kala boobay? Marka boobkii micnihii aan fahmi weyn, micnaha mise dadkaanaan la rabin oo dad kalea loo rabay na looma sheegin, mana aysan imaanin kuwa adinka aad rabteen oo aa u malaynaysaan in wax laga boobay, noomaynan imaan annaga. Kuwii noo yimid oo wax raadinayay oo xaqa u lahaa oo beeshoodii iyo shacabkoodii iyo ergadoodii iyo dadkoodii ay doorteen yaa la doortay. Lahjadda iyo sida wax loo sheegayo waa wax caqabad ku ah dhismaha iyo dowladnimada iyo horukaca iyo horumarka socda caqabad ku ah waay. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.